waxay isku bedeli doontaa gacan, waxay isku bedeli doontaa inaan wadooyinka goyno, inaan ayna socon, inaan xerooyinka ku oodno, inaan u diidno raashinka, inaan biyaha ka goyno, inaan nooc walba aan u dagaalano. Waqti dhan way dhacaysaa haddaan wax laga qabto. Waxaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan taalada daljirka daasan ee ku taal degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa looga soo horjeeday dilkii dhowaan ay u geysteen dad shacab ciidamada Uganda ee AMISOM, dad shacab ahay oo ku noolaa deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadbaxayaasha ayaa siteed boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid ahaayeen dil gardarro ah, dooni mayno, xasuuq dooni mayno, AMISOM dooni mayno, iyo erayo kale oo muujinaya dareenkooda ku aadan dadka shacabka ahay ee lagu dilay deegaanka Goobweyn. Banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in AMISOM ciidankeeda si barar oo arxandaraha ay u dileen dad shacab ahaa, isla markaana falkaas ay ku tilmaameen in uu xasuuq loo geystay. Haddaba waa kuwan banaanbaxayaasha qaarkood oo dareenkooda sidan ku cabbiray: wax caddayna ma taqaanaa ay noo sameeyaan? Waa niman na dullaystay, beerihii ayay nagu baabi'inooyaan, dadkii ma taqaanaa beerihii ma ka guuri karaan. Muhiimaddu waa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda gaar ahaan, in wax laga qabto arrinkaas. Annagu maanta saan u bilownay ayaan u wadaynaa mudaaraadku, wuxuu ka socdaa Goolweyn, Shalaambood iyo Buulo, wuxuu ka socdaa meelo badan, birina waxaan ka wadi doonaa magaalada oo dhan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, haddii aadan arrintaas la dhexgelin, waxaan jecelnahay xerooyinkooda in aan mudaaraadka ku horqabanno, wixii ka yimaadana mas-uuliyadda ay qaadaan, isla markaasna beeralaydu ay dagaalamaan ama maxuu ahaay ka dagaalamaan arrintaas. Gacanay isku bedeli doontaa haddii aan wax laga qaban. Haddayna nimankaani qiran, way qirteen, wayna geeyeen annagoo guddiya nabadoonnadu ka mid yihiin, meeshay dhibku ka dhacay way qirteen. Waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Xalane, way qirteen. Waxaa hortaagan waa African Union, wakiilka ninka uu ahaa hortaagan arrintan, dowladda Uganda way ogoshahay, AMISOM way ogoshahay, way qirteen. Ninkaasi hadduu ma taqaanaa isku hadlayn, dhinacyo badan uu qabo, wuxuu ogaan doonaa inuu mas-uul ka noqon doono dhibkan ka bilowda meeshan. Waxay isku bedeli doontaa gacan, waxay isku bedeli doontaa inaan wadooyinka goyno, inaan ayna socon, inaan xerooyinka ku oodno, inaan u diidno raashinka, inaan biyaha ka goyno, inaan nooc walba aan u dagaalano. Waqti dhan way dhacaysaa haddaan wax laga qaban. Shacabku waa xanaaqsan yahay. Wadahadalka aan galnay oo aan la galnay madaxda AMISOM iyo kuwa African Union waxaa ka muuqatay inaysan wax xushmada la lahayn shacabka Soomaaliyeed, inaysan askarigooda dembi ku ahayn haddii lala dagaalamo inuu dilo qofkii Soomaaliya uu arko oo shacab ah, oo uu ka aargoosto askarigooda inaysan dembi ku ahayn, ayaguna inaysan ceeb u arag baa ka muuqatay warkooda markii aan raadraacnay. Sababtu waxay tahay waxay diideen inay qirtaan oo ay qoraal bixiyaan dadkaa dilkooda inay mas-uul ka ahayn shacabka ah, inay shacab ahayn way qiran yihiin, in cilmiyadu dileen afka inay ka sheegaan bay rabaan. Waana intaa aan hubno toban jeer oo hore, inta afka ka sheegeen markii albaabka laga baxay ayaana ku soo laaban, dibdabana loo soo laaban, oo taliyihii markaa dadka yidhi waa xuquuqdiina waa idin siinayaa la bedelay. Sidii bay caadaysteen, waxba xanuuna kuma hayso, wax xushmada dadku lama laha. Waxaan u aragnaa inaysan nabad ilaalin ahayn nabad ka ilaalin yihiin. Ma u dulqaadanayno, ma qaadan karno, ma aqbalayno. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed joogana cid na ka yeeli mayno dulaysi. Waxaan ka cabanaynaa dhacdadii ka dhacday Goolweyn, xasuuqii ka dhacay Goolweyn ee AMISOM ay geysatay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa qiraalka ay qirteen inay maaragtay dukumiinti cad ku soo daraan, nagalana maaragtay ay hawshii maaragtay dhacday oo ay qiraalka yihiin inay warwareega ka daayaan AMISOM, ay maaragtay qoraal ka soo sameeyaan aan ku kala baxno dadka dambana ay dilka ka daayaan, kuwa haroona xuquuqdooda ay keenaan aan ka codsanaynaa. Hadday intaas waayaanna mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku noo oolayaa, mana ka taran sulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dileen bannaanka uga tagaan. Annagu waxaan ka qaylinaynaa waa arrintaas, waad arkaysaan boorarkan gadaashayda ku yaalla, waxa oo hilibo oo gubtay iyo kuwo googo'ay ku jira, waagana waxay ku jiraan isbitaalka Digfer. Filintijeeradooda ayaa maydku ku jiraa. Waxa aan ugu hayna meeshaasina wax kali ma ahan dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii
iyo sharaf koodi Soomaalinimo ee sida gardarada ah gacanta AMISOM loogu dilay in arintaas aan uga dhidino. Todobaadkii hore ayaa markii ciidamada AMISOM ee deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose ay ku dileen 7 ruux oo shacab aha kadib markii qarax lala beegsaday. Waxaana banaanbaxan uu ku soo beegnay xilli madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo qiray in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ay geysteen dilkaasi foolxumada ah. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.